markii oo kale loo ah markaas dadka bacdi waxa sameeyaysa jirka ku rugaysa marka kor iyo hoos wadaysa yani waa masaajeynaya jirka ka bacdina waa ka qubaysanaysa biyo caadi ah oo ku qubaysanaysa saabuun ina ku dhaqdid ma aha hadii aroosad aad tahay arooskaaga kaaga dhiman yahay bil ama laba isbuuc oo kaaga dhiman yahay maalin kasta isticmaali kartaa بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام أصحاب تقالق السود وهذا ملك استوى جوكتين نبض إعافي ما يفرحتك جوج إن شاء الله السود وهذا ولا عليه ما أنتم حنوها يا ألعبت أو أرصدها إن هدي أرص كاج أو بيل كديمي هاي يعني هدي أت هاي كبر إسكو ديار ناس أرص أو أرص كاج بيل أو كاج ديمي هاي أما لبا أسبوع أو كاج ديمي هاي أدي أدي كو أنفعسا يعني هدي أت هاي قبر لقبه إذا سدوا كلا ألعب تاني تود أدي أدي كو أنفعسا ألعب حواي أو جرك سفي عن أو شقي ناسو ألعب تام حلق استعماله صالون ده لق استعماله أم كوفير ده لق استعماله ضد كان حلق قاتا إن لعب بدنا لق قاتا ألعب حواي ما شاء الله سفي عن أو شقي ناسو أو جرك سفي عن أو شقي ناسو وحق هذا سديد سكينك مد مدوق جرك يعني مد مدوق حتى مد مدوق أو هري هدي حتى أو جرك أو ليه ويك قاتا إن نعومة سينة سال ليش كريسة دلال إن نعومة يحرير كريسة جر كدن ألعب حواي عجيب يا أصحابته يعني إذنكو آذن سالون أما إذنكو آذن كوفير إن أقولين أكو سمي ستين هدي آتاي قبر أروسط إيه إيه هدي آتاي قبر لقببو آذي آذي إذن فعيسة مركا كفايدي استولى عليه قالك إيه إن شاء الله وحا استعمالينا أوميشن إيالو هرود iyo hawaayeen karkadee karkadeega hadda kor wax soo hadlay video wax soo sameey waxa kale ii yaalo qasil iyo waxa kale meeshan ii yaalo qaxwo iyo kuweker ama boorash yani alaabta oo budada ah oo isticmaalayna waxa waaye shantaas shay waaye حكلو إيالو لين دانان أو نص إيه مركا ألاب كلا نواجران أنكو قوينينو أو قدال أو قدرينو مركا هوري وحان ديار سنينا ألاب تبضاد إيه وحاكو شوبانينا باقو لغا لبقاد دو أبورش إيه هدي أرد دنوا كبات سكرتان وحاكلو كشوبانينا سدح قاد دو أو غسل إيه يو حاكو لكو شبنينا إن هرود دو حواي هال قادو هرود دو ملاق بدينا هال قادو للا استعمالها بس كاركا ديغن وحا استعمالينا لبقادو قهوة إذن وحا استعمالينا اللي بقاعدة مركا ألابتي انت وقلالك انتان واي ما شاء الله وحوك صوبحي ألوان واد وقروح بضن مدبو ياشي وقروح بضن مركا توحانكو ميرنينا اللي اندنان لين دانان تان كوميرينا نسكوا كوض ميرينا وحكى لو قدرسنينا الوفير جيل الوفير جيل أصلا وحنا كو درسنينا لبقاد واوين أما الدعار تواي دعار تنا فائدة بدنا أولا ذا هيجرك إي تنتبو
iyo waxaan ku darsanayna saliido. Saliidaha marka waxa waaye laba saliid waaye, saliidda oo looska iyo saliidda jirsaliinka. Saa ogsoonahay saliidda oo looska iyo saliidda jirsaliinka labadoodaba jirka aad ay u qurxiyaan. Maasha allah. waxaa kaloo ku darsanaynaa saabuun maqribi. Marka saabuun maqribida waa u badinaynaa, yacni waa u badinaysaa saabuun maqribida adi ilaa 4 qaada camal ku dareysaa, lainu hadda tan anaka aan ku shubna waxa waaye yacni wax badan waay. Qaadada cuntada ma u isticmaalin, qaadadana u isticmaalnay waana badinay. Marka adi waxaa u isticmaalaysaa 4 qaada ku darsanaysaa oo saabuun maqribi ah. waxaan kaloo ku qasaynaa ma awrd, wax kale ma ku qasaynaa, biyo ma ku qasaynaa, waxaan ku wada qasaynaa ma awrdiga. Yacni si tartiib tartiib u qasaynaa, waxaan fiirinaynaa maxaa la dhahayay qawaamkiisaan fiirinaynaa ama sida u qasmaan fiirinaynaa insha allah. Si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa, markii oo si fiican iskugu qasmo markaas kabacdi isticmaalaynaa insha allah. waa kana asxaabta qaaliga ah iskaraabkeenii saana loogu soo dhammaaday. Marka hadda jirkoo dhan aan wada marinaynaa, yacni jirkoo dhan aan la marinayaa ilaa wejiga. Wejiga ma marinaysid, waxaa la marinayaa min qoorta ilaa lugtaa marinee. Marka si fiicana u marinaysaa jirka dhan aan wada marinaysaa, waxaa u sugaysaa ilaa uu ka qalalaayo. markii oo qalalo a markaasi dadka bacdi waxaa sameynaysaa jirka ku rugaysaa, marka kor iyo hoose uwadaysaa, yacni waa ku masaajeynaya jirka. Kabacdina waa ka qubaysanaysaa, biyo caadiya ugu qubaysanaya, saabuun inaad ku dhaqdid ma aha. Haddii aroosad aad tahay, arooskaaga kaaga dhiman yahay bil ama 2 isbuuc uu kaaga dhiman yahay, maalin kastaa isticmaali kartaa, maalin kastaa isticmaalaysaa. Haddii aad tahay gabar la qabo iyadana waxaa isticmaali kartaa, isbuucii 2 jeer isticmaalaysaa. Yacni alaab waxaa waaye facaal ah oo aad iyo aada u shaqeynayso oo aad aa uga heli doontiin insha allah. waxaa kaloo diyaarsanaynaa isagana aan samaysanaynaa kareem oo loogu talagalay jirka markii laga dhaqo scrabka in la mariyo oo lagu ratibo, lainu markaasna camal loo sameeyo scrab ama mask marka la sameeyo waxaa fiican in haddana kareem lagu dabamariyo oo kareemka lagu ratibo jirka aa fiican. marka kana waxaa ugu talagalnay in jirka markii oon ka qubaysano oo yacni si fiican looga dhaqo kabacdi haddana kareem lagu ratibo. marka ka faa'iidaystay insha allah walaalahay soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa insha allah. haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemkii oo muratibka. marka waxaan ka diyaarsanaynaa kareem jilisaliid iyo kareemka oo waxwaaye babaaya iyo 2 saliid, saliidda looska iyo saliidda oo jirisaliinka iyo vitamin e oil. intaasaan ka samaysanaynaa. marka hore waxaan ku shubaynaa kareemka jilisaliidka. marka kareemaadkan isku qasaynaa. maasha allah, kareemka jilisaliidka kareem aada u fiican waaye, yacni kareem muratib ah oo waxawaaye oo duhuunka ku badan yahay ama dufanka uu ku badan yahay, jirkana wuu furayaa, wuu cadeeyaa jirka. kareemkan kale isna oo looshanka ah isagana aada u fiican yahay, jirka isna waa cadeynayaa, yacni midabka wuu furayaa. maasha allah, aada u fiican, waan si fiican uun u ratibayaa jirka.
هكلا كدرسناينا فيتامين اي اويل، فيتامين اي اويل كاسغنا التمان وفي عين هي جركنا وفي عين هي هذا وجرك وقرحيا فيتامين اي اويل ك يتمها بو هذا راح نكون درسناينا سليد او جلسليد سليد جلسليد اذا معروف واي سليد اد وفي عين واي او جرك اد وقرحيسو waxaa kale oo u dambeeyo saliida oo looska saliida looska iyadana timahan waa loo isticmaalaa jirkan waa loo isticmaalaa saliid aada u fiican waaye oo jirka iyo timahaba aada u qurxiso marka intaasaan isku qasanaynaa si fiicana isku qasaynaa isku dhexgelinaynaa kareemkina waa kana asxaabta saanu diyaar noogu yahay marka waxaan u isticmaalaynaa markii oo scrubka jirka aan si fiican uga dhaqno markaas ka bacdi aan marinaynaa jirkao dhan marka la marinaayo kareemka marka scrubka keligiis in lagu dhaafo marka jirka laga dhaqo ma fiicno yacni jirka aada u qurxinaayo waxaa isleedahay maba u baahnaba kareem laakiin se kareem u baahan yahay laazim jirka marka laga dhaqo scrubka in la ratibo waay oo kareem la mariyo waxaa rajaynayaa dhammaantiin inaan ka wada hesheen asxaabteyda qaaliga ah idinkana baroobee insha allah tijaabiya aada iyo aada uga heli doontiin videoga like dhaha asxaabtiina u sheer gareeya waxaan soo dhaweyneynaa asxaabta nagu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada janalka janalkiina waaye waxaan ogolana insha allah videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu